sanadguuradii koobaad ay ka soo wareegatay markii dib loo furay masjidka xaaji sofiya madaxweynaha turkiga rajab dayib erdogan ayaa yidhi masjidku waxau astano u yahay soo noolaynta ilbaxnimadeenna waxuu yidhi allah ayaa mahad iska leh oo inasoo gaarsiiyey maalintan qimaha badan waxaan rajeynayaa in aadaanka cibaadada iyo qur-aanka aanan laga goynanin masjidkan ilaa laga gaaray qiyaamaha erdogan ayaa sidoo kale soo dhigay bartiisa twiirarka muuqaal salaadii jimcaha lagu dukanayay masjidka xaaji sofiya markii ugu horreysay kadib lix iyo sideetan sanadood madxafka caanka ah ee xaaji sofiya ayaa afarilabaatankii bishii julaayo ee sanadkii hore mar kale loo badelay masjid kadib go'aan uu gaaray madaxweyne rajab dayib erdogan go-aanka erdoqan ayaa daba socday xukun ay maxkamadu riday oo ahaa in si sharci baalmarsan markii horeba goobtaasi looga dhigay madxaf xaaji sohiya oo la dhisay muddo kuniyo shan boqol oo sannadood haatan laga joogo ayaa markii koowaad waxaa loo aasteeyay kiniisad balse boqortooyadii cuthmaaniyiinta ayaa sanadkii kun afar boqol iyo saddex iyo kontonkii u baddashay masjid wobton oo ka mid ah kuwa caalamiga ah ee u diwaan gashan hay-adda unesco ayaa dowladda turkigu kun sagaal boqol iyo afar iyo soddonkii waxay ka dhigtay madxaf islaamiyiinta turkiga ah ayaa intii muddo ahbeed waxay ku baaqayeen in haaji suufiya mar kale laga dhigo masjid balse waxaa arrintaasi diidanaa xisbiga mucaaradka ah ee aan diinta aaminsanayn qaar ka mid ahayd siyaasiyiinta iyo madaxda diimaha ee caalamiga ah ayaa yagu dhaliilay go-aanka haaji suufiya ayaa markii ugu horreysay waxaa dhisay boqortooyadii bay santine qarnigii lixaad ee miilaadiga balse waxaa markii dambe masjid ka dhigay cuthmaaniyiinta oo sannadkii kun sagaal boqol iyo saddex iyo kontonkii qabsaday magaalada istaanbul waxaa markii dambe madxaf ka dhigay hoggaamiyihii aasaasay turkiga casriga ah mustafa kamaalataatob haddaba turkigu waxa u lahaa arrintan jeujeedooyin kala duwan oo in badan ay usoo dhisayeen laakiin ugu dambayntii turkigu waxay ka guul gaarheen ujeedkoodii ahaa inay meeshan masjid ka dhigaan dhowr jeer oo hore ayaa madaxweynaha dalka turkiga rajab db erdoqan iyo madax kale oo wadamada caalamka ay isku qabsadeen sida looga dhigayo meeshan madxafka ah ee masjid iyo sidoo kale in turkigu uu ku adkaysanayo isaguo inuu kadhigayo halkan inay noqoto masjid ugu dambeyntii libinta muslimiinta ayaa iska leh alle ayaana guuleeyay waxaanu leenahay alxamdulilah